idinku baraarujiyo idinka iyo shacabka reer Soomaaliland maanta doorashaynu diyaar garoobaynaa doorashada dadku waxay isweydiinayaan kulmiye muxuu doonayaa doorashada inuu ku galo kulmiye waa loogi hornaba rab badan buu qabaa dhaqaalihii dalku baabiyay dowladnimadii dalka ayaa hagaastay ceeb inagu taalla ayuu noqday qarannimadeenniibuu waxyeeleeyey xuduuddeenniibaa ogtiin halku maanta keenay ay taallo dadku markaa su-aashaa way isweydiinayaan ilaa haddana cid jawaab saxa u haysaa ma jirto laakiin xogta aynu helayno kulmiya wuxuu doonaya doorashada inuu ku galo ayaan doonaya idinkiiyo shacabiga reer Soomaaliland baynaan u sheego kulmiye doorashada wuxuu doonaya inuu ku galo inuu dadkeenna kala qaybiyo Soomaaliland maanta waxaa si fiican u cabbiray Professor Axmed Ismaaciil Samataro wuxuu yidhi ICU-gay taallaa buu yidhi Soomaaliland dowladnimadeenni emergency-gay ku jirtaa buu yidhi ICU-gu iyo emergency-gana ninka dhigay waa Muuse Biixi Cabdi cid alliyaale cid kale oo eedaalla leh ille waa mas-uulkii ugu sarreeyey ma jirto Soomaaliland oo markaa halkaa taalla oyna ognahay inay dalow ka laalaado oyna ognahay inta nabar ee ku yaalla oyna ognahay sida bulshadeedii u qaybsan tahay ayaa maanta kulmiye qorshahoodii markay dejiyeen waxay go'aansadeen Soomaali inay doorashada ku galaan inay Soomaaliland sii kala qaybiyaan inay dib iyo axdar inta way wada joogta sii kala dhexdhigaan inay qori dabla la wareegaan inay bulsho kasta oo wada deggan fitna ka dhex abuuraan fitna iyo balaayo ayay rajadoodii iyo mustaqbalkoodii ka arkeen ilaahay waxaan ka baryayaa inaanu rajadeenna ilaahay fitna iyo balaayo inoo dhex gelinin kulmiye wuxuu doonayaa inuu doorashada ku gala been iyo dadkeennu sida aan sheegay ay kala qayb qaybiyaan oo ay u kala abtiriyaan oo ay inba meel la maraan beenaha ay doonayaan inay ku galaan waxaa ka mid ah nabarada ugu waaweyne kulmiye waxa ku yaalla waxaa ka mid ah maamul xumadoodii iyo siday dagaalladay galeen iyo ciidamadii qaranka u maamuleen siday u maamuleen ee aynu wada ognahay ayay rabaan inay been ka sheegaan oo cid kale ay ku eedeeyaan dunida meelna laguma arag commander in chief intu riyoodo u maleeya in ciidamadiisa cid kale commander in chief ay lahayd waxaa isiraahdaa marmar talo majin baa la maamulayay runtu taa weeye kulmiye inta uu doonayo doorashada inta uu ku galaa weeye taa weeye shacbiga reer Soomaaliland si uu taa u fuliyo qorshayaasha u yaalla waxaa ka mid ah inuu lacag cayda ku bixiyo dunida miyaa ku aragteen cid lacag cay ku bixisa kulmiye dhaqanada uu soo biiriyey bay ka tahay diiwaanka taariikhda ugu jira ee una geli doona waxaa laga yaabaa qaar iscaayaya oo qaarna xaggeena yihiin oo taageerayaasha wadani yihiin qaarna isaga qaar la jooga yihiin oo labadaba iyagu ay ku shubeen cayda inay dabadeetana ay abuuraan tension iyo ummaddii mushkilad ay ku dhex abuuraan innagu laakiin maxaynu doorashada ku galaynaa innagu doorashada waxaynu ku galaynaa qodobkeenna koowaad iyo labaad iyo saddexaadba wadani waxa weeyaan midnimada shacabiga reer Soomaaliland inuu xoojiyo waa wada jirka dadkeenna iyo dalkeenna inuu xoojiyo waa inuu dadka isku soo celiyo oo isku kabkabo oo isku keeno waa inuu Soomaaliland wada jirta oo midaysan u keeno sidaa markay tahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi musharaxeena dhaqanka lagu yaqaanaa waxa weeye inuu yahay nin dulqaad badan sabir badan wanaaga jecel daacadnimo leh soo intaasiba run maaha qof xumaan ku matalaa markaa ma jiro isagana xumaan laguma matalo cay reerna laguma matalo hadal xun oo uu qof yidhaahdana kuma matalo wanaagiisa iyo dhaqankiisa uu leeyahay
عدي تاكا ترجمة سوون باي ساقا متشا قدوميها حسبي غانا تالو قمم متلو حسبي غانا تالو قمم متلو أنا غانا تانا لقمم متلو إذن كانا تالا إذن قمم متلو وحاينو كشاقينينا وينو حركة حرانينا إنينو ددكينا سوكينو walaalayno guri kasta tagno cod weydiisano Soomaaliland dhisno rajadii umadani ay lahayd in soo celino hankii markuu siiraan yahay xilka ka dagayay hanka Soomaaliland in la aqoonsadaabo ha Muuse waxa laga filay inuu halka hore uga sii qaado inuu wax ku sii daro 7 sano inuu reefas u socono 7 sano ayuu reefas u socono bal gaari 7 sano dib u socday بل مشكلة ده هاي ستقي يا سيدون هدي إنه تدبس إنه دي بس هذا كنا بدقب إنه بيرفني كسو هدي إنه ولقي واحد من قن ما إنه سو ما الله وشريسا وشوجيسا وحوجيسنسا إن شاء الله عبد الرحمن بعد ذلك يمنا يا وحكي لي ما دحوينا موسى إنه ويديننا وحوي إنه سنة بذا وحلك كوري تيو معمل موقتي عندما مال العقاها دي بدل لغاقا صوت ديريو انا كويلي كرتين اديقا ايداب اديقو تشوغا قريقا ايقوب تعالى شوغو عندما معمل بوغو حرومها صمتين اما دهب شيل سيادو هشو سمكاركا صمتين او اي كلا صوتو 1.5 جي بي داتا يكون تنطقيقوكو هذا العام ما شاء الله سودو وادا لجانقات شركة التلسوم معمل وحي الكود دياريسي اديقا انترنتك اي فايبر اوبتيقا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين waa gucci waa isha bilikteeda intu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121